Llavors, penso porti un rapra. Waxay leedahay assalaamu calaykum sheikh waxaan kaa codsanayaa inaad caafiso waxaan oran jiray waan necebahay sheekha sheekh maxamed cabdi umar maxaa yeelay khalad baan ka fahamsanaa marka ilaahay dartiis iyo cafi ina ducee jazaakum allahu khayra waa iska caadi weeye ruuxa in khalad laga fahmo oo asbaab badan baa jirto keeni karta in ruuxa xaqiiqada uu yahay si ka duwan in laga fahmo kadibna waxyaalo badan inay ka dhashaan waa wax iska soo jiray weeye marka insha allahu tacaala gabadhaas iyo wixii la midaba waa cafis ilaahayna tabaaraka watacaala ha idin cafiyo bal horey baan u sheegay dadka aniga shaqsiyan igu xadgudbaya dhammaantood waa cafis hawa yaraatee aan u haystaay ma jirto ilaahay baan ajirka xaggiisa ka sugayaa middaasi waa mid midda labaadna ilaahay tabaaraka watacaala dhammaanteen hayna wada saamixo hana ina wada cafiyo kulligeen dembiilayaal baynu nahay ceebaheennana waa iska badan yihiin ilaahay ceebteennana ha asturo dunubteennana allaha dhaafo baarak allah fiikum